madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa jawhar ka daahfuray shir dib u heshiisiin ka oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah isla markaana wadadega tuulada Burdheere ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jawaare, siyaasiyiin waxgarad iyo nabadoona ka soo jeeda labada beelood. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan. Waxaa ilaahay mahadiisa inay isugu yimideen dad badan oo ugu horreeya maarta madaxweynaha maamul goboleedka iyo dhammaan mas-uuliyiin kala duwan oo ilaa heer federaal ilaa maamul goboleedka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo dhan waalidiinka shirkina maarta uu noogu furmay si wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul. Dhibaatada ka dhacday degmada Cadale muddo badanna ka socotana inay soo afjaranta ayaan ilaahay ka baryayna. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadkii isugu yimid oo danahooda usoo wada dayay inay maarta dhibaatadan sida ay ku dhammaan lahayd qof waliba ay safar usoo gashay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto midi maanta ku dhammaan lahayd fadhigan maanta ka bilaabahaya haddii uu ilaahay yiraahdo. Professor Maxamed Cadale iyo guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Tahliil Shaatax ayaa iyagan dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda. Arrintan ama ka faa'iidaystay oo lagu dul shaqeeyey ama ay sababaha ka mid yihiin waan wada istaagi doonaa haddii Alla yiraahdo, waxaana ka wada qaban doonaa. Anuu ku hadlaa magaca ururada bulshada rayidka anuu kasoo jeeda deegaanka, intaba haddii Alla yiraahdo waxaan garab taagnaa doonaa dadaalka uu wada madaxweynaha, dadaalka dadka ay wadaan dhaqankeena iyo qaraabadeenaba. Waana ka shaqeyn doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa sida la sheegabo inay arrintan ku dhammaato guul iyo nabad, dadkuna is ogolaadaan. Muhiimadda waxa waaye dadku inay is ogolaadaan waaye. Madaxweyne, adiga iyo dowlad goboleedkaaga waxaan idinka waxaan idinku duceynayaa, idinku dhiirigelinayaa, idinka marayaa arrintan inaadan ka seexana oo dadkan walaalaha aad ku dadaashaan inaad heshiisiisaan. Ya meel aan dowlad lahayn waxa weeyaan waa meel lagu hooray dowlad la'aan ilaahay ka magangalnay. Sidoo kale waxaa san dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Cadle. Ceel Cadale la isku dilayo dhibaatooyinka meelaha kale ka dhacayo in madaxweynuhu wax ka qabto ma suurageli karayso. Hadduusan Cadale iyo Cabdalla Caruune iyo Cili Cumar wax ka qaban karin, ummadda Soomaaliyeed siri maayo, Hirshabeelle siri maayo, meel kale wax ka qaban kariya ma jirto. Walaalaheena waxaan idinka rabnaa in indhaha la kala qaado, in caqliga laga shaqaysiiyo. Maanta waxa waa beledweyne qayloyin waxba dhibaatooyina ka jiro. Kuwa qabiiloo soo socday oo maalin kastaba haddii la dimiyo maalinta xigta kaca oo ayaguna ma dhammaadaana waa jiraan. Laakiin waxaad moodaa midda intuwa taas inay xoogo ka duwantaha dadkaas daaqay ku diriraan roob meelkada ayaa laysugu yimaadaa, berkad dhulka hoosteera bahala bacahoo la galaya lagu diriraa. Anku meeshan wax lagu diriraayo ma naqaano. Waxa lagu diriraayo wax la yaqaano haba yaraatee ma ahan. Indhihiina kala fura, haddii ilaahay ka raali noqdo arrintan daawan aan uga kala istaagaynaa. Wax juqucdoo dambane ma la aqbali doono haddii ilaahay yiraahdo, mana imaanayaano. Waxaan rajaynayaa maanta haddii intaanu meesha fadhido waxaan isleeyahay dadaal dhinnay haba yaraatee ma jiriyo. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa daahfuray shirka dib u heshiisiin ee lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha ee ku dagaalamay tuulada Burdheere ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraabadaydii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin goglo badan aan isugu nimiday oo dhibaatada ka taagan degmo Cadale ku saabsan waqtiga ay maaragtay gebagaboobayso Allah ayaa og. Waxaan u dadaalaynana waxay ahayd in dadkaasu nabadgeli ay ku noolaadaan, walaalay ahaayeen, dadaan meel kale tegayn waayay, inay nabadgeli ku wada noolaadaan ayay ahayd waxaan u dadaalaynay. Laakiin wax waliba waqtigooday dhammaanayaan. Alla qur-aankiisa uu ku leeyahay laa taqnidu min raxmatillaah, annaguna ma quusan, raxmada ilaahayna ka quusamayno. Dhibaatadii dhacdayna wixii dhacay way dhaceen oo qadaray ku dhaceen. Laakiin waxaa la rabaa inaan ka qowmamayno. Walaalahay waxaad ogtihiin waxa dhiigga ku daatay. Naf iyo maal dad badan oon jecelnahay ayaan ku weynay deegaankaas, naf iyo maal aan ku weynay. Mana jirto wax sababa oo inooga dhimanayeen. Walaxaan ku filannahay aheeday. Waxaan mar waliba ku fikiraa mar walibood isu timaadiin
haddii la qaado lahay talada ee nabad hal qaato waan ognahay dadka goobaha isugu imaanaya waa dadka nabadoonada waa dadka aqliga iyo indhaha u ah bulshada ku nool deegaankaas haddii wax adduunka aakhira ku fiican waa naqaale waa walaalka inaad dhowrto asaguna ku dhowro diris wanaagna laga shaqeeyo leesna kaashado ayaa dan loo wada ah deegaanka horumarkiisana markaasaan ka shaqeyn karnaa wadajirkii iyo isjacaylkii dadkaasi deegaankaas lagu qiin ummadii hor kici laheeday ilaahay ha naga dhigo idinna waan hubaa intaas inaad garatiin inaad garab nagu siisiin go'aankaynana uu ahaado ummadda deegaankaas ku nool walaal isjecel iyagoo ah inay noolaadaan horumarkan aan ka wada shaqeyno intaasaa noo ballama aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maanta shirki waa noo furan yahay guulaana rajaynayna inay ku soo dhammaato aad iyo aad aad u mahadsan tihiin Liban Cabdulle Maxamed Liban la kiiban Somali Cable TV caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jawaar